أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا على قرحة بدن لأيك وحرين جنل كي يمناس جنل ميل بأدون كجوكتان إنا إبوضع عفمة قطان رجينا فالله دا جنل كي يوكو عسوتاي وحكا عسانا سبسكرايب إيس أرتو هاي إلا ونا كمبالا كفرطو السفيدي والبأسو قريو كوك صدعو أما باو نقطة داوضا أبونا داورا إلي جوك جرتا داوك عسوتاي مقالق لاكتين إيس أرتو كي إلا من أصحاب تاد فيديو كي وشير قريو وحي رأيقا قبت كومنتيقا نغرب أتي هذا ما تسنتين أيدي لا ولا على عصب سود وهذا قام فرني قلب سافي جنل كوا جنل كيني كبد وا كبدي ناس مرتيننا كوب كين قحوة كوب كين شاح سوقات جنب ركينا سوقات قصة عن إلى دقيستا يعدين لا يهي قصة ديني إنت أنا أقول كل مركورة قصة للنبي هنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قصة وقصة عبر يعنان دتك قار وأهواي قصة وقصة آتي آت قيمة بدن وعجيب أهواي وحياة وفر بدن او في عن اي وحياه وفر بدن انا كفير سطو اي نلاشا دقو وناكسن تها اي كبوحا طبعا قصدها هرتو هي كده عدي وده مضع عربته ودن كبت اي كده عدي اي نوحا جرينين مركاس اي ندل يرعا نينكي وحو جعلستي انو حاس كورسدو كده مركاس مجرنا ساقناك مركاس اي سشوكان سنايين ام حرير كنحي ام وجعلا ما اي سنجرين اي نرير ايو اتغي وقو اغا قبر في عن ان اي دلين ريري مركي اتغو حودا قبدينا اي هربا ina guursado reerkii waayay ayay ku dhahay ninka wuxuu codsaday gabadha inuu iska fiiriyo inta uusan guursan kor inuu fiiriyo taasna waa dhaqan ay u leeyihiin carabta gabadha hadii ay rabto inay guursato marka hore iska fiirineysa hadii ay ku cajibso oo guursanaysa hadii san ku cajibanina waa iska ka tageysa waayo ninkii markii uu codsaday gabadhii marka hore in la tuso waa ay hala dhahay maalinkaasi maalinkaasi ma maalinkii ayuu xaafadii tagay gabadhii ayaa la tusay ninkan gabadha way cajibisay وكهلاي ما شاء الله تبارك الله جبر وروح بذن جوك إيه جمال إيه هبت إلهي ودليا أي حق إن قبل إن نكسي ذا أيال جسية وحنا لقب الله ما بدي ومهر صدق طبعا ما لنكدمنا وكرجستو بدي مركو حال جاري نكاح هاد نكان هو لو سو كراي سي مركاس نكاح يقعد عو قبل فمل كذي أصق إيه فمل كيسي أو وضع جرأ أي هول كي كصوت دقيب قلب حلي مهر كمرك لجاري شيقي وإماضي een gabadhii waxa la ninkaan ma ogoshahay in lagu gudaro oo ninkaagi noqdo hadda waa dareem kartaa loo qofo isbiirsanay waxyaabaha la weydinay gabadhu waxay tiri ogol ayaa ahay ninki marka waxa la lahay gabadha meerkaas ayay wadataa meerkaas ogol ma ku tahay in aan ku guursato ninki wuxuu dhahay ani ayaga meerkan kuma tala galin lacagtaana ma aheyn heshiiskeena ee meerkan yaani aad iyo badan yahay mana bixin karo yir tabarteedana ma ahan soo kale intan carabta waxa jira waxyaabaha ay bixinayaan مؤخر اي مقدم لها يعني واحنا مركا ورا على بحنا واحنا هدي بريتو انا مفورين ام حياب او اماده ايا كذا لغا بحنا نينكي وحو داني لعقتا ما بحن كرو سدو كلا انت نينكا ان قرش فرا بدنا قلي بوري جي بدا او دجي لها وح والبو او دياري ان ديار واي سدو كلا انت هولك اروسك لغو دجي لها ميركا كدب يعني طوما الكدب اروسك ايا توسو داعي ما تن ميركا ايا اهد مركا ميركي ايا بلبدا قفل سكوكيني واي sababto lacagta ay sheeganaayeen ninkan wuxuu dhahay aniga ma hayo lacagta inaan hadda hormariyo hadoon lacagtaas aan bixiyo dhahay aniga tabarteeda ma amanahay markii saas uu dhahay dii familkeedii waxay ku dhahayn hadii raali aadan ku aheyn waa iska bixi kartaa anagana gabadhiina cashaneyna ninka wuxuu dhahay aniga qarash ay galay wax badan aan soo diyaariyay arooskan iyo meerkan waxaan u dhawaa kasoo shaqeeyay marka wuxuu dhahay aniga qarashka igalay waa inaan igala bixisaan qayb wuxuu dhahay marka ninkii gabadha dhalay qarashka aniga waxaan kaala bixinayaa mala hadii raali aan ku tahay oo aan ku qanacsantahay gabadha ku guurso meherkan nin qasbanaaday inuu meherkiisa ku joojiyo oo reerkii gabadha misada uu ku fasaxo sidii ayaa lagu kala tagay ninka marka wuxuu go'aansaday muddadan 10 maalmood ah maadaama hadda qasaaradii ay ku bilaabatay hoolkiina lacagtiisii mar hore uu shubay gurigii waxyaabihii oo dhan ay diyaarsan yihiin in 10 maalmood uuna ku raadiyo uu ku guursado xaafad iyo galgalay meel iyo galgalay calaad xaal ugu dambeey waxaa loo sheegay gabar yar oo dhalinyaro ah oo maasha Allah aad iyo aad u qurux badan familka culmaan ka soo jeedo familkeedana ay fiican yihiin maasha Allah ah ayaa loo sheegay gabadhaas doona ayaa la dhahay gabadha laakiin waxaa la hal ceeb ayay leedahay lugta ayay laangara ka tahay marka ay soconayso dadku arteen lugaha ayay dhitinayo kale to ay gabadha hal lug ayay laangara ka tahay ninkii wuxuu dhahay markii hore waa iska soo arkaa kadib wuxuu dhahay go'aan ka gaara oo baxay familkeedii oo tagay gabadhii oo fiiriyay gabadhi ma sha Allah waa gabadh Ilaah subhanahu wa ta'ala qurux u dhameeyay famil qurux badan ahlus salaad ahlud diin ka soo jeeda ayay ahayd ninki gabadhi sidii ayuu ku jeclaad wuxuu dhahay sida ay tahay ayaa ku guursanaa yaani markuu arkay waa sida ay tahay ayaa ku guursanaa waxa markii hore
أني وحي وإيد يارسين وحي إيجا مقان مرغو كلي وحو يرتوام مال موت قدود قبرينا قور سيدار ربا وايها سيدا لقود هاي على إتحال قور كي وصود عاي قبدي نيك والوسو قلبي قوري غالو كان بين كي لقاري قبدي نيكا ريناك تيساد حلال اسكو أهوا قبدي مركي وقاركا نيكا ويقوم تمويسي مالوكت إيقاب كادي أساقا وحو إسلاحا نبال ما إيهان رودا لكيس مركي وقاركي سلونتو أمري ويسناكتان إن حاسكي سيئن قطو مو اسكو دايي صلاه بدن ودوكتي الى هو توغ و خودا الى ربي الرحمن قلبك اي قبوجا و نيت اي حاسكي يكون قت على اتحال مال ما ايا كسو وريت مركي دمبو نيكي ايناكتي سي مركاس يعني نولشودي عاديه لمان عاديه ايا نقدين مدوين بلوين مركي اي سيده ود نولاي نكان اي حاسكي سي نيكي انتان بلوين اولا نولا حاسك و خو كلو نولا وخي اهد يعني درقي اهد نفسدادن وخي لبسنيس مر ما كو درقين كرتي ما دا كو درقسيت بريت او كو درقسيت saadan way ka diideysa ninkii naagta uu kasoo dhaxbootay wuxuu isla naagta na ku ma noqoto wuxuu dhaw walaalay macaani aniga inaan ku furaa raba intaan ka badan way ka dirqin karo waa isku dayo dhahay inaan adkeesto inaan indhaha isqabto haddana wuxuu leeyahay nafsadeeda ma imaro sido yar ma qulqi kar dhuntan imareysto dhahay ee waxa raba inaan ku furo gabadhi yacni hadal ay ka xumaatay waaye ninkaana qasab kuma laho waaye hadaa hadda i furiisay wax xumaana kuma qabo raali ayaan ku ehedhaad wixii markaas adiga go'aanka soo gaarto ninkii gabadhii waa u waday wuxuuna geeyay familkoodii ayuu gacanta ka soo saaray wuxuu dhaga gabadhiina way furan tahay waatana gurigiina idin keenay oo inta ka badaniga waa xamili waa qofta waa isfahmi weyni nolosheedii yani qofta way ka heli weysa qofta aniga aan raadinay oo aan rabno nolosha inaan la qaybsado qoftaan ma ahan halay tahay waxa dhacday ninkii inuu naag kale inta raadiyo ugu dambeyn gabar ayuu soo helay aroos ayaa lagu wada balamay in la wada gal labadii qofood كتب حاسكيسي وفوري قبل مركز لوكتا لانغرادا كهيد ايا نكادي فرين وحي اصو درتاي اني اور ليدهاي سدو قال وحي اصو رعسيسي ما دام اي اور ليدهاي اني سان كربين انو كو نقصدو اما على الجماعي وحياباس اي سان او غرادينين كلي ايده المهاسنا يعني بيرتو او كوار هايو حالدودي عافماتكودي بيلكودي اي نفقينتودي انو كوار هاي قبل اني اور ليدهاي نينكي وحو كو دهواي هاي وانا كحمهاي فرينكاني ادن دحمري لكن بلا ما حق قادا او يري ilmahayge inaana dhax ugu tagin aan ka warhaayo ee noloshiisi iyo kurismadiisi inta baa inaan ka warhaayo sidii ayaa lagu kala tagay labadii qof ninkaan haaskiisi kale ayuu soo guursaday nolol qurux badanaa u bilaabtay masha Allah tabaarakallah haaski uu ku riyoonay waa ninkaan wuxuu rabnaa masha Allah joogeedii iyo jamaalkeedii israacsan yahay ku aqlaafiyoonayso waxaan ku dhaayaa markay soo aqmareysa qalbiga ninkaan baraf ku marayo ayuu iskarabay naagtiin ugu dambeey calaay tahay gacantiisi yani way soo gashay una helay sanado badan waxa la isqabo naagtii dambe caruur ayay u dhashay ilmihii waa lagu weynaaday waqtigii waa socday naagtii kale ee wiilka u dhashay wiilkeedii baasha Allah wiil weyn oo shaab ayuu noqday waxa dhacday marka maalmaha kamida ninka kan asaga oo shaqadiisi ka soo baxay oo u soo socday sidoo kale waxa idin ka soo dhaafay waxa ahayd mudooyinka naagtan labaad uu qabay lacagta uu soo shaqeeyay oo dhan ayada ayuu gacanta ugu shibaay haaskii uu hore u furay iyo wiilkiisina wixii markaas yaan uu asaga uu rabo ayuu iska siin jiray sidoo kale tan haaskaas madiijir lacagta ay ugu yartahay lacagta soo kordhay biilka soo baday cunugaaga waxaas u baahan yahay waxyaabahaas oo dhan runka ma keenay jiray way ku qanacsanayd hadii la sii hadaan la siin maal ko rabo siina maal ko rabo ma siinay haaskan kale ee hadda caruurta badan u dhashay ee haaskiisa ahna lacagta sidoo u keeno gacanta ayuu ugu shubi jiray waxayna aadnaad aad iyo aad u lacag jecelay aadnaagta marka uu soo noqono waxaan aad marka maalmaha kamid ah ninkaana soo shaqadiisii joogo waqtiga shaqadii oo dhameynay saal gaaray kadibna uu soo baxay baawurkiisa soo qaatay asaga oo markaas highway-ga dhaxmaraayay ayaa ninka hal mar maskaxdiisii waxba isrugay isla markiina shil ayuu galay oo lama filaan ah wuxuu ku soo kacay oo mir ku soo yeeshay asagoo isbitaal dhex jooga oo aragtii wuxuu dhahay aniga maxay ugu dhacay sidee wax ii gaareen haaskayga aawa caruurteeda aawa ayuu ninka ku qeyli dhaqtarkii aawa imaad wuxuu ku dhahay istaji waxba iswaal shirka aad gasho dhahdii aad ka nooshay maanta alxamdulillaah oo dha qof nasiib la ayaa tahay awurkaadi sida uu noqday qof bina aadan oo nool ah ka soo baxa lisma fadhiyeen allah laakiin adiga ee waxa taa qof nasiib la ilaahay yaani cimri ugu dar cimrigiisa inkii aawa wuxuu dhahay haaskaygi mi imaada caruurteedii mi imaada markaasa waxa la wali haaskaygi caruurtaadi ee isbitaalka ma soo gaar markaasa wuxuu ku dhahay dhaqtarow maxaa igu dhacay aniga qaarka hoose yani ima dhaqdhaqaaqay isma nuuxin karo maxaa iga qaldan markaasa dhaqtarku wuxuu ku dhahay mad wuxuu yirta caafimaadku hadii caafimaad qabto oo maanta aanu shay alxamdulillaah wiiraa ilaahay taas oo maadna
المدكلة توحود هاي وحاكو قدعو دهايرتا اياكو جبتي وحينو كو صوبتال لهاي إنا شلال قادو وقارك دنبو مدقاقا يعان سحرة دادي إيكادي دادي إيو وحيابا صودو وحودا كنترول ملوهو إن سوو كلين تنمكي كرتيد ميشار بتدنما آدي كرتيد وحانو قنيسا قف عمريجيسي إنتا كدما جاري سارنانا عيانو قنيسا نكي هادر كمركو دخترك كو دهاي ومرال دلاعي كنو قد أرين شوك وحيابا سو جاري iyo sida yani lama filanka ah sakinu gudahooda ay wax walba isku bedelay qofka hadda nool waxa laga yaabaa daqiiqadu ku xigto inuu san noolaanin marka ilaah subhanahu wa ta'ala dadkeena geerdeen ma kormiyo in cimrigan ilaahan u barakeeyo marka ninkii si walba loo waaniyay wuxuu iska galay baror oo iska galay waxay kadib xaaskiisi ayaa soo gaartay dhaqtarkii in waxay dhaahday sidee wax ku gaaray wuxuu dhahay alxamdulillah waafiicana waa caafimaad qaba kadibna wuxuu u sheegay إن ما تلقى بلاو أوسن لغيس كسعون كرن أو يهي قف كرسي أو نولشي سقود ما يسناي حاسكي عارة مركي إيه مقاشي وحودا إسلام مركي وجيه دي وإس بدل ودا هاي سيد إيه كسو غشي يعني وإس كبدل ودا واد دريمي إن حوغا يرساعدة إلا جوكتي إلمي يهي إمادين عافمات كيك حال دي دي ورسان ويبحين إلمي يهي وحودا مالين كاس أيا إيه قدن بيسي دور بلوت أيا إسبتال كجرو ناي أو ليه بحناني ناي أو ليه دبيباي oo yaani sida markaas caafimaadkayga u soo noqonaayo ee looga taxadir jiray ima soo booqan jirin ee isbitaalka igu maheen jirin hadii markaas aan u baahanay caawinaad in banaanka la bixiyo hawo aan soo qaato ee qof yaani xanuunsan waay marba dhinac loo gudiyo raba in loo soo qubeyo raa waxyaabo badan u baahan yahay qofka in la wuxuu noqday qof baahiyaha gaarka u baahan ayuu noqday ninkii markaa wuxuu noqday in meesha ku cidlooday xaaskiisiina saddex mar ayuu ku soo booqatay kaliya isbitaalka intuu ku jiray dhowr bilood markuu ninkii isbitaalka saas u yaalay waa laga soo bixiyay gurigiisa lagu soo celiyay guriga markii saal loo keenay ninkaan waa ogtihiin in wax shaqo la dhaahay ma jirto uu shaqo gabay qof caafimaad leh oo lixdiisa lixaad dhammaystiran aa shaqayn karaa inkastoo maasha allah tabaaraka allah dad lixaadkooda dhiman oo jira haddana dadka lixaadka qaba maasha allah ka firfircoon ka shaqo fiican ayaa jira haddana ninkan laakiinse maadaama ayan waxaan wax ku cusub una baahan in waqti badan iyo inuu la qabsado ay u baahan tahay ninkii wuxuu noqday nin gurijoogkiisii marka maxay ku sameysay in yacni ay isku badasho aysan ahayn xaaskiisii oo caafimaadka keliya ay ku rabtay oo ninkii aysan daryeelaynin ay xitaa garaacaysa ay gacan u qaadayso oo ninkii iska oynaayo maadaama uusan lahayn tabar uu ku qabsado ilmihiisii ay dayaceen ilmihii ay ka weswasaayaan ay ka ashashayaan ninkii saxarada aan laga bedelaynin aan loo qubeynaynin aan la daryeelaynin ayaa ninkii ku dhacday wiilkiisa kaleeto oo naagti u dhashay ayaa mararka qaar soo booqan jiray waxaa dhacday calaa itxaal dhowr bilood kadib inay naagti dhahda aniga noloshaan ku noolaan karo waxaan u baahanahay inaan ifurto idalaaqi tir dalqadeeda isii ninka wuxuu ihi anuu xaaladan ku jirmaa iga tegaysaa shalayta aniga waa ku jeclaan caafimaadka ma igu jeclaad maxaa dhacay maanta markaa kuu baahanay maa dhex iga tegaysaa markaasaa waxay tiri ninka waxay dhahda aniga dhabarkaba ii jibinaysay tiri ilmahan oof miga gelinaysay ifuray dhahday nin caafimaad lahaa ninkeyga ee nin xanuunsaanay nin ima noqday ee waxay dhahday dalaaqadeeda ima qashay ninkii xoogaa inuu iska adkeeyo keenay isla markii naagtii dacwada ku soo ogtay maxkamaddii ayaana ninkii si qasab naagta uga furtay sidoo kale intana meher ahaan waxay u qaadatay gurigii uu degnaa waxaana loo qabtay maalmo inuu guriga uga baxo wiilkiisii xaaskii hore u dhashay ayaa ugu yimid aabihiisa kadibna wuxuu arkay aabihiisii oo xaaladiisi yacni aana caadi ahayn ayaa inuu iska ooyay madaxiisa mugiisa wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay inkaaraa iheysataa ciqaab min allaahi yaa iheysataa shalayt wuxuu dhahay hooyada ayada oo ijecel ayaan furan sababta aan ku furan wax kale maahayn oo yiri gabar qurux badan edab leh diin le ayay ahayd keliya waxaan ku furoonahay xeebta ah ahayd qof jiisa jiis oo haddana waxa ma ahayn aan wax qabsan kara laakiin jiis wax qabsan karta ayay ahayd maanta ilaahay wuu itusay in asaga uu iga dhigi karo sida ay ayada ahayd iyo weliba ka liidata ayuu itusoo dhahay ilaahay nimcadiisa aniga ayaa ku shukrin waayey marka wuxuu dhahay ciqaabtaas ayaa iheysataa sidoo kaleetana hooyadaa si fiican kuguma daryeeli jirin markii aan furoo dhahay waxyaabahaas oo dhan ayaa ii kulmoo dhahay maanta waana ka shalayna naagti maanta aniga aan isdhahay waa naagta adduunka ugu jeceshaa iyadana sidoo kale kugu jecel markii caafimaadkaygii iyo lixaadkaygii ay weysayna jid ayay igaga tagtay ilmihii shalayto intaasoo sane aan kusoo tacabeelay jidkaygii aan kusoo koriyay maanta meel cidle iga kala tageen wiilkii yacni aabihiis wuu aamusiyey aabihii madaxiis mugiisoo iska ooyay waba waxaa ku dhahay ilmo yaroo kaleeto wuxuu dhahay aabo wax walba way dhacaan hadda maanta haddii aa qaladkaagii aa ogaatay ilaah subxaana watacaala wax walba in uu qadare aa ogaato dhahay
aabo waxyaabaha ku noqnoqonin adduunka waxaa fiican wixii ku soo mara inaad cashar ka qaadato si markaas wixii kugu soo socdo dan oo kale inta aadan ola hortagin ilaahay cimri labaad ayuu kuu qoray si markaas oga tooba keento gafkii iyo waxyaabihii aad u geysanaysay sida hooyaday oo kale inta ama qof kale aad u geysanaysay iyo takabburkii iyo kibirkii in yacni aad ka tooba keento ilaahay oga tooba keento ayuu cimri labaad kuu siiyey kadib wuxuu dhahay aabo soo baxo waxaan rabaa hooyada inaan kugu celiyo oo isku noqotaan labadiin markaasaa wuxuu dhahay hooyada shalayto aan sida ogaato u galay marxaladda ogaata aan ku furay maantaba iga ogolaanaysaa in yacni anigoo noocaana inay iga yeeshay inaan guursa wuxuu dhahay hooyaday way ku yeelaysaa shalaytana way ku jecleed maantana way ku jeceshaa hooyadii aa loo tagay waxay dhahday aniga shalayta jeclaa adiga ay furay wiilkayga aabihiisaa tahay haddana waxay tiri oo kusoo dhaweynayay tiri sidii ayuu isugu celiyay wiilkii aabihiisii hooyadii sababtoo ah ilaan wiilka laba qof uma qaybsamo hooyadiisii inuu daryeelo iyo inuu aabihiisa daryeelo uma qaybsamo labadoodii oo hal meel iskugu keenay si oo labadoodii u daryeelo markaan waa wiilkii la riixayay maanta maasha allah saan baari u noqday kuwii shalayto uu ku tacbeelayay uu hantidiisii iyo dhididkiisii uu xigsanayayna bannaan cidla uga wada tageen xaaskii iyo hooyo ilmaheediiba walaalayga quruxda badan leh sanado kadib wiilkii waxaa dhacday inuu shaqo qurux badan helay xaas yeeshay guri gatay gurigiisa ayuu geystay hooyadiis iyo aabihiisa meesha ayay kula noolaayeen cunuga baariga ahna markaas ayaa la ogaadaa midka aan baariga ahaynna markaas ayaa la ogaadaa uu dhibka kugu dhaco marka walaalayga quruxda badan leh ilaah subxaana watacaala bini aadanka wuxuu ilaahay u qadaray oo qadartiisii ugu dhaceen weligaa ha noqonin qofku takooro sababtoo ah ilaah subxaana watacaala waa laga yaabaa markaas adiga wuuna awoodaa xaaladda qofkaas uu ku jiray inuu adigu kugu soo bedelo oo aad dhadhamisid hadda maanta ninkan wuxuu dareemaa wixii gabadhaa shalayta ay dareemaysay weli wax ka daran ayada waaba qof masquul tagi karto wax walba samaysan karto nolosheedii sii wadan karta laakiinse isaga wuxuu noqday qof gaari un lagu riixayo noqday marka walaalaha quruxda badan la waxaa rajaynaya inaad qisadan ka heli doontaan waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalka laagta ay saartaan videogana saabtiina ay ugu sheer garaysaan haddaa nagu cusubtaana subscribena soo dheh gambaleelka furan si video walba aad soo geliyo kugu soo dhaco intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi